كسر دوادا ورباهن تعلن سيدا سومالي تي في وركي يقدم بيا وحساسي أيام كلو وذاقيا الشباب ميا مدحوينها سومالي دا وعدي وحل أركا أسيق وكش كالن خيبت إسلام مركزين كدقي سعودية عربية أرك حزب الله أو جنتالك وحرق السيهود او أملك كل إسلام مركزين دوكم داكم كدقي خذ بضع سحساسي جها يا إنصا سعد فضل نلجوك أو كم إذا نقص أحد بدن أم جمعة يا أرك حزب الله إدلك لبنان waxa ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada yahuudda oo ku sugnaa meel u dhow goobta ay ciidamada israa'iil ku leeyihiin al asi oo kasoo horjeeda magaalada mays aljabal ee koonfurta lubnaan waxa kale oo ay baroordiikh u sameeyeen todoba ka mid ahi xubnaha ururkaasi oo ay ku shahiideen dagaalka yahuudda iyo lubnaan xisbullah waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegeen annaga oo taageerayna shacabka falistiiniinta ee ku sugan marinka kasa isla markaasina garab istaagna iska caabintooda geesinimada iyo karaamada leh waxa aannu bar tilmaameedsannay isku imaatin ay isugu imaadeen askarta cadowga sahyuoniyadda ee u dhow goobta al caasi ka soo horjeedka mays aljabal gantaalo la hagayey waxaana halkaasi ku garaacnay ciidamadii ayay yidhaahdeen dukum daakum ayaan ka dhignay ururka xesbullah ayaa la soo baxay gantaallo halisa islamarkaasine maraykanka iyo adduunka intiisa kale ayaa la yaabay gantaalada la xagaya islamarkaasina si toosa bartilmaameedka u galaya waa gantaallo cusub oo lala yaabay qaabka ay usoo farsameeyeen ciidamada israa'iil ayaa dib usoo cusbooneysiiyey duqaymaha madaafiicda ah ee duleedka magaalooyin dhowr ahi oo ku yaalla koonfurta lubnaan kadib dagaallo kulul oo laysku adeegsaday duqaymmada cirka iyo rasaas toos ahi ayaa halkaasi ka dhacday tan iyo sideedii oktoobar dagaalada xadka lubnaan iyo israa'iil waxaa ka dhacay iskahormaad u dhexeeya xubnaha xisbullah iyo kooxaha falastiiniinta oo dhinacah iyo ciidamada yahuudda oo dhanka kale ah iska horimaadyadani ayaa kusoo aadaya kadib dagaal khasaare badan dhaliyey oo ay israa'iil soddon iyo shan maalmood ka hor ku qaaday marinka kasa kaas oo ay ku shahiideen toban kun sideed boqol toban iyo laba falastiiniin ah oo ay ku jiraan afar kun afar boqol labayo toban caruur ahi iyo laba kun sagaal boqol sideed iyo toban haween ahi dhanka kale al-shabaab miyaa madaxweynaha soomaaliya dhaawacday mise dhaawac kale oo caadi ah ayuu qabaa baraha bulshada ayaa leesla dhex mariyey macalinka weyn xasan sheikh maxamuud oo gacanta ka duuban isla markaasina ka degaya sacuudi carabiya maalmihii dambena ku sugnaa imaaraadka carabta oo ah saaxiibka ugu weyn ee madaxweyneha xasan sheikh maxamuud haddaba vila soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha uu galay kalliin maalmihii dambana uu jiifay isbitaalka imaaraadka carabta ku yaalla madaxtooyada ayaa soo bandhigtay xasan sheikh maxamuud oo shakaalan wuxuuna gaahay xalay magaalada riyaad ee sacuudi carabiya vila soomaaliya kaliinka uu galay xasan sheikh maxamuud kama bixin faahfaahin rasmi ahi waxay ku soo koobeen oo keliya inuu galay laba kalliin oo ah kalliin garabka ah saacadihii lasoo dhaafay dadka soomaaliyeed ayaa isweydiinayay waxa laga qalay madaxweynehayna ma dhaawac mise xanuun caadi ah dad u dhow xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in nabar garabka ahi laga qalay iyo kalliin dhanka xamiidada ah saraakiil u dhow xafiiska madaxtooyada xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in marnaba uusan dhaawac ka soo gaarin howlgalladii uu madaxweynaha u joogay jiidaha hore ee dagaalka ururka argagixisada al-shabaab haddaba filo soomaaliya ayaa shaacisay waxa uu madaxweynaha soomaaliya ka qabanaya sacuudi carabiya waxayna yidhaahdeen halkaas waxa uu kaga qaybgalayaa saddex shir oo kale ah kow shirka jaamacadda carabta laba shirka ururka iskaashiga islaamiga saddex shirka sacuudiga iyo afrika shirarkaani ayaa intooda badan looga hadlayaa xaaladaha shacabka falistiiniinta si kastaba ha ahaatee madaxweynaha soomaaliya ayaa la cadeeyey in gacanta shakaalan laga qalay nabar kaga soo baxay garabka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mdiwararkii ugu dambeeya warbaahinta calansida mediya ayaa kula wadaagaya xogo waaweyn ayaa inoo soo socda fadland nala jooga oo falow dheh beejkaani madaxweynaha masar oo indhaha u shidtay maraykanka iyo israa'iil kadib markii dalabyo culus halkaasi ugu imaadeen islamarkaasina diiday in reer kasa lasoo qaxiyo kadibna la dejiyo sinai dalabkaasi ayuu indhaha ugu dhuftay madaxweynaha turkiga erdogan ayaa sheegay in aanan tan la fiirsan karin islamarkaasina tahay in midowda yurub ay wax ka qabtaan xasuuqa ba'an ee yahuudda ku hayaan marinka kasa midowga yurub oo doonaya in cunuqabateyn xooggan la saaro yahuudda kadib markii ay dileen ku dhowaad afar kun oo carruur ah xasuuqana ay wadaan baaqii qaramada midoobayna indhaha ay ka xirteen maalintii soddon iyo afaraad dagaalka ka socda marinka kasa ciidamada gumeysiga yahuudda ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan deegaano kala duwan ee marinka khasa halka kooxaha wax iskacaabinta falastiiniinta ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan iyadoo guutada alkasam ay burburiyeen tiro badan oo taangiyo ah ay ku jiraan iyo gawaari dagaalka aada u farabadan dhimashada jeeniin ayaa gaartay toban iyo afar qof waxaana ciidamada qabsaday ay bilaabeen inay dib u gurtaan wasaaradda caafimaadka falastiiniinta ayaa sheegtay in tirada dhimashada ee jeniin iyo xerada ay gaartay toban iyo afar kamid ah iska hor imaadyo hubaysan oo dhex mara dagaalyahana wax iska caabinta ah iyo gumaysiga halkaasi soo weeraray wariyaha al jaziira ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay bilaabeen in ay isaga baxaan deegaanada jeniin iyo xerada halkaasi ku taallay aqalka cad ee maraykanka ayaa ka hadlay doorka maamulka falastiiniinta ee mustaqbalka gaza aqalka cad ayaa sheegay inuu rajaynayo in maamulka falastiin uu door ku yeesho mustaqbalka gasa waa sida uu hadalka u dhigaye waxay intaa ku dareen in falastiiniinta ay xaq u leeyihiin in ay go-aan ka gaaraan qaabka ay u noqon doonaan dowladda gasa ee mustaqbalka alqasam ayaa ku dhawaaqday dhimashada haweenay askari ah oo lagu qabtay duqayn ay israa'iil fulisay guutada alqasam oo ah garabka militaria ee dadhaqaaqiska caabinta islaamiga xamaas ayaa ku dhawaaqay dilka askari israa'iil ah oo la qabtay iyo qaar kaloo ku dhaawacmay kadib markii askar halkaasi lagu qabtay guutooyinka waxay sheegeen inay warbixin dib u soo saari doonaan أمير قدر أو كلاهد لي مدحوينها إمارات كعربة أرمها فلسطين أمير قدر أيها الشيخين أو كلاهد لي كلن أو أبو الدباي كلية شمدحوينها إمارات كعربة أرمها kusaabsan xaalada dhulka la haysto ee falastiiniinta iyo xasuuqa halkaasi ka socda ciidanka yuhuudda ayaa beeniyey in ay joojiyeen weerarada ay ka geysanayaan marinka qasa waxayna walaac ka muujiyeen weerarka ilid kadib qaraxii halkaasi ka dhacay ma jiro wax xabad joojin ah oo gasa ka dhacaya laakiin waa joogsi xeeladaysan sababo bini'aadinimo ah ololaha militari ee gasa ayaa u muuqda mid laga gaarayo natiijo la'aan tobanaan kun oo rayad ah ayaa weli halkaasi ku hoos jiro qaarna ku dhaawacmay qaarna ku dhintay la taliyaha haniya ayaa beeniyey heshiis xabad joojin ah oo lala gaaray gumaystaha la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee dhadhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee xamaas ayaa beeniyey in ay heshiis xabad joojin ah la gaareen gumaysiga israa'el sida hadalka loo dhigay wasaaradda caafimaadka ee gasa ayaa sheegtay in israa'il ay sii waddo duqaymaha cirka ah ay ku beegsanaysa carruurta afhayan u hadla wasaarada caafimaadka marinka kasa ayaa warbaahinta u sheegay dhaawacyo badan ayaa la dhigay isbitaalka induneisiya kadib markii hareerihiisa la beegsaday geesta kale xesbullah ayaa ku dhawaaqday in laba taangi la duqeeyey askarta yahuuddana halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada israa'el ee markafa lagu magacaabo kaasi oo qiimihiisa kaas lagu sheega lix milyan oo doolar halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay askarta yahuudda ku gaarsiiyeen wasiirka difaaca ee yahuudda uu soo saaray hanjabaad cusub oo ku wajahan ururka xisbullah xisbullah ayaa ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay in ay xaqiijisay in laba taangi oo nooca loo yaqaano meerkafa la duqeeyey shaqaalahoodiina lagu dilay ama lagu dhaawacay weerar ay dagaalyahanadooda halkaasi ka fuliyeen xisbullah ayaa bayaan hore ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay gantaalo la beegsadeen deegaanka lagu magacaabo matula oo ay si toosa u garaaceen halkaasi oo si ay u taageeraan dadka reer falastiin ee gumaystaha halkaasi ku xasuuqaya dhanka warbaahinta aljazeira iyo warbaahinada kale ayaa sheegay in gantaal la hagayo lala beegsaday xerada rayma ee israa'il oo ka soo horjeeda magaalada markaba ee ku taalla bartamaha koonfurta lubnaan iyagoo <imitation> sidoo kale sheegay in xisbullah ay weerar xooggan ku qaadeen magaalada lagu magacaawo metula dhanka kale warbaahinta yahuudda ayaa sheegtay in gantaalka lidka taangiyada laga soo riday lubnaan kuna wajahnaa goob ciidan oo ku taalla deegaanka margelyood sida laga soo xigtay ila wareedyo waddooyin dhowr ahi ayaa la xidhay kadib markii la beegsaday goobta ay ciidamada ku sugnaayeen ee margeli tan iyo markii iska caabinta falistiiniinta ay bilaabeen dagaalka daadadka alaksa todobadii oktoobar xisbullah waxay ku dhawaaqday inay dagaalo goosgoos ahay kula jirto ciidamada yahuudda ee gumaysiga ahi xisbiga lubnaan ayaa ku dhawaaqay in ay dileen kuna dhaawaceen askar israa'iiliin ah konton ka mid ah dagaalyahanadooda ayaa ku shahiida halkaasi dhanka kale guutada alqudus waxaa diyaar u nahay inaan sii dayno laba maxbuus oo sababo la xidhiira bini'aadanimo guutada alqudus ayaa qayb ka mid a haysta maxaabiista yuhuudda waxa ayna xalay ku dhawaaqeen in ay sii day doonaan laba qofood arrima bini'aadin ma awgeed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka